qaybaha kala duwan ee bulshooyinka gobolka Gabiiliya ayaa dareen carale ka muujiyay hanaaki maamulka dawladda hoose Gabli uu la dhaqmay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar socdaalkii uu dhawaanta ku yimid magaalada Gabiiliya haweenweynaha ku dhaqan gobolka Gabiiliya ayaa habeenkii xalay shir jiraayay oo ay ku qabteen hotel Askar waxay si adag u cambaareeyeen qaabkii loola dhaqmay wasiirka isla markaana waxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo u soo jeediyeen in sida ugu dhaqsaha badan uu wax uga qabto cid kasto falkaasi ka dambeysay waxa kale oo ay haweenku halkaasii ka sheegeen in hadii maamulku qufisho howlka dawladda hoose bulshada Gabliina qufulan doonto magaalada oo aanu wasiir dambe iman doonin waa sida ay hadalka u dhigeen hadii wax laga qaban waayo arrinkaasi waxaana kamid ahaa haweenkii halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Nawr Marwa Sahra Cabdi Buuni gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbul xaakimka kulmiye Marwa Safiya oo aadan Maad Maryan Xadi Ahmed haweeyo Cabdi Kaahin waxaana hadaladoodii kamid ahaa wasiirku iyo dhammaan wasiirada qaranku waxa weeyaan wasiiradii uu madaxweynuhu u xulay hawlaha qaranka inay soo fuliyaan ama ay wax ka qabtaan waxaan u ahaa wasiirku ugu cuslaa oo idmaday arrimaha dibadda weetana sidii aanu hadda loranayo raali gelin u heli lahayn ayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan noolaaday ka sugaynaa maanta saddex nin oo maamula oo bara saabka iyo xogeenada maayarka iyo xogeeyaha loo sheegay arrintaa in xidheene dadweynaha Gabiiliya ku dhaqani dhammaantii albaabadu xidhanayaa waanan joojinaynaa wasiir noo soo galo gudaha iyaga oo annaan aan ugu ogeyn doonaa wasiir macaarid ah wasiir dawladdu shaqeeyo wasiir qaran ugu ogeyn wasiirkaasi oo magaalada isii yimiday ka bacdi markuu dawladda hoose yimidna laga xidhay albaabadii oo hoolkii la xidhay oo la yidhi nin baa fariinta tagay ninkii roo u bukaa marka wax weyntaasi wax jirta aan ahayn wax ninka gobolka iyo gudee berberi iyo boorami iyo magaadi karo waxaan ku dhahdaayay farco furmahanti wax qabadkiisuna boqolkiiba boqol hoos ugu dhacay maaliyadeeduna boqolkiiba boqol sare u kacday balaba sida isku dabaalaya marka waxa weeye waxaan leeyahay bara saabka bara saab intaasaa joogta gobolka maxaad u qabatay maxaad u soo faa'iidaysay maxaad u kordhisay shaqada gobolkaan sixiya ma tiri oo shir jaraayd ma qabatay farmaahan malaynayaa bara saabkuna uu nasashay yimiday sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabli ayaa iyaguna arintaas isla hotel Askar maanta kaga hadlay madaxweyne hadii aad inaga xilka ka qaadato si sharaf leh uga qaad hadii kale ixsaanadiisa isagoo qaba in lagu dhaxaayo qashaqada dawladda hoose caayaan oo ay rag inaba yar yar caayaan oo waliba degmada Gabli ay lacag ku bixiso maamulka degmada Gabli haytay lacag ku bixiyaan ayda wasiirka adiga milgaha dowladnimo ayaanoo fiicnay baa lahay anoo soo jeedinaya oo ah siyaasi daayar oo u turanaya mustaqbalkiisa oo doonaya in kursiga aad maanta fadhido uu baritola aan soo fadhiista aan u diyaar ahay marka ka hadla arrinta ama dhacdadii wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga iyo arrinkii foosh xumaa ee ka dhacay degmada Gabiiliya laga sheekeeyay arrinkaas anigu waxaan u arkaa maxamed ahaan ama ka qof ahaan inay arrin qalad tahay oo gaf oo gafkaasi waa gaf qaran laga galay oo qof mas'uul qaran laga galay oo qof oo gaf u yahay laga galay deegaankii uu wasiirku ka soo jeeday mana qurux badna mas'uuliyiin heer qaran ah in mas'uuliyiin kale oo magaca qaranka iyaguna adeegsanaya oo heer gobol ama heer degmo ka doonta haatay inay kula kacaan mas'uulka qaran oo ka sareeya oo xukuumadda ay ka tirsanayeen ragii ugu sharafta badnaa ka mid ah ugu magacaweeya waxaan u arkaa cidii dambiga gashay nooc doonta haatay in talaabo sharciya laga qaado isku soo wada duubo arintan ayaa xiisad ka aloostay guud ahaan gobolka Gabiiliya waxaana laga dhursugayaa talaabada madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu ka qaadi doono waa wariyaha qaamuus TV-ga caalamiga ee Royal TV Gabiiliya